ra'iisul wasaaraxiyeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo weli guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada caasimadda muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta si wada jira waxay xariga ugu jareen fagaaraha midnimada qaranka ex baarlamaan ee muqdisho halkaas oo laga sameeyey goob dadka ay u dalxiis tagaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa markii uu xarigjarka sameeyey isagoo halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in xaruntan tahay meel dadka muqdisho ay ku dalxiisi doonaan kuna nasanayaan sidoo kalena ay ka mid tahay meelaha dibudhiska ay ku samaysay dowladdan hadda jirta waa guul weyn xasanaka guul taariikhi weyn waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan waxaa kaloon u hambalyeynayaa jenaral bashiir maareeya hay-adda dhismaha iyo wasiir maareeya iyo guddidii dabaaldegga oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay waxaa runtii ay xasuusisay maansadii maxamed cabdullaahi warsame maxamed ibraahim warsame hadraawi ee ahayd muqdishiya hargeysaay muruqiya laxaadkan kala maarmi karino waa daartii midnimada midnimaynu u taagannahay midnimaynu u halgabinahayji soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo guddoomiyaha gobolka banaadir aana duuqa magaalada caasimadda ee muqdisho oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay dibudhiska meelaha muhiimka u ah caasimadda soomaaliya ee muqdisho annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarigjarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay kuwaasoo qaarna la xarig jaray qaar badanna ay noo dhiman yihiin xarigjarka waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xorriyadda balse waqtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka banaadir fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha soomaaliyeed xaruntan ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka daljirka daasoon degmada boondheer ee gobolka banaadir waana xarunta ex baarlamaan waana halkii ugu horreysay ee xarun noqota baarlamaan uu yeesho dalkan ha yeeshee dowladda soomaaliya oo hadda dib u dhis ku samaysay ayaa ula baxday fagaaraha midnimada qaranka cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan raadiyo iyo telefishinka city magaalada muqdisho